dowladda dalka kenya ayaa waxay cabsi xoogan ka muujineysaa in rag katirsan xarakada al-shabaab weeraro ay ka fuliyaan magaalooyinka dalkaasi kenya guddoomiyaha degmada mandhera ee gobolka waqooyi bari ee dalka kenya master cali roobo oo kula hadlaya magaalada mandera warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay inay qorsheynayaan xarakada al-shabaab انو رؤي كجستان مقالون يقابل كتائب بامباسا نيروبي يا مانديرا سيدات والمامي حقة يهلان استردونك دلكا سيركينيا مستر على روبو يا تلمامي ان هراء الشباب دي ترسان مانديرا أيو كجستن إسلامرك أنا أيكو قرحيين عن نوين إلى هيد ميت كمدة شركة ها كهول أكهو الجلدال كاسيكينيا مر لانك روح ركذا على الشباب إنو الرأي كجستن وده دال master robo ayaana dhanka kale wax faahfaahina aan ka bixin derbiga muranka badan dhaliyay ee ay wadaagaan dowladaha soomaaliya iyo kenya taa oo dowlada dalka kenya lagu tilmaamay in saddex mitir oo kamid a derbigaasi gebi ahaanba ay dhamaystirtay